kulanka golaha amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed oo todobaadkiiba mar la qabto ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaan saraakiisha laamaha amniga degmada Baydhabo, taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga, iyo saraakiisha ciidanka AMISOM ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee midowga Afrika ee AMISOM. Kulanka uu shirgudoominayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulkaasi ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray waxyaabihii ka qabsooma qodobadii todobaadkii hore laga soo saaray kulanka iyo qorshaha todobaadka soo aadan. Kulanka ayaa laga soo saaray amarro ku aadan in askari ka tirsan ciidanka uusan qaadan karin wax hub ah isaga oo aan wadan dareeska ciidanka. Ciddii lagu qabtana ay la kulmi doonto ciqaab sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qof dareys idin wadada oo hubaysan oo xaruntiisu ku tirsanahay oon la socono oo magaaladiisu ku socda kusuna saas oo kale walqowada mayl la weydiiyey goobtiisu ku tirsanahay iyo aqoonsi shay qof dareys idin wada qofkaas dareys idin wada meel ku faday inuu aqoonsi shay wadada xaruntiisu ku tirsan yihiin lagu ogaado inuu sumada meel la raayo kuma qonya magaalada kuma qonya lagu ogaado. Guud ahaan meel faray bulshada Soomaali Koonfur Galbeed ka dhagan in niyo meel raay la shaqeeyaan dhammaan laamaha amniga la shaqeeyaan waana meel raay garab ku siiyaan amniga si oo xasiloon ka dhina doorashada oo Koonfur Galbeed si nabadaan ka dhida dhammaan meel faray in niyo wada shaqeeyaan laamaha amnigana meel faray in niyo go'aan ka saytii si dabeecan qaadan si adagnu fuliyaan saasoo kale maamulka gobolka maamulka degmada mayl faray iyo aniyo la shaqeeyaan laamaha amniga hooseeytina kula shaqeeyaan saasoo kale iyona tixgeliyaan awaamirta ku bahi shirku golaha amniga oo ah in la handhawaay korna masuul oo ka dego magaalada Baydhabo airport-ka magaalada Baydhabo ka dego in la handhawaay korna mansab ka soo gooy maamulka gobolka Bay kan degmadana qodobkaas inuu tixgeliyaan. Mun Cabdiraxmaan Xuseen warbaahinta City.